hadda oo aan idla hadlayo magaalada muqdisho waxaa ka da'ay roob oo ah raxmadii alle kaasi oo ay ku diirsanayaan dadka iyo duuyada ku dhaqan magaalada muqdisho maalmihii ugu dambeeyay muqdisho waxaa ka jiray kulayl xad-dhaaf ah oo dadka iyo duuyada saameyn ku yeeshay balse roobabkan iminka da'aya ayaa saameyn weyn u geysanaya dadka danyarta ah ee ku dhaqan muqdisho guryo badan oo ku yaalla magaalada muqdisho qaarkood waxaa gudaha u galay sidaad arkaysaanba roobabkii xalay ilaa iyo saaka ka da'ayay magaalada muqdisho biyihii ay dhigeen waxaana iminka qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada muqdisho ay yihiin kuwa cabasho ka muujinaya biyaha dhex ceegaaga xaafadaha ay ku nool yihiin roobabkii oo xalay da'ay waada xoogow lahaay biyihiina waa noo soo galay ilaa xal iyo la'aan ishaan ku soo jeednaa joodiyaalkay waa u jeedaa afar joodar waay qoyaanay meesha la yaalaan caawada waxa lagu seexda taa ma laha caawadaba wax lagu seexda ma laha haddaan meeshaan iska dhis lahayn waxaan ku dhisanayna ma laha waay ummad qaarna hataa biyi waa u galay unakal biyinoona soo galay meelaan kale aadayna ma laha yaa marka danta oo haddana hayso waxa waaye hadda gurigaan haddii macnaa hay-ad sharafta lehnoo dhis laheed anigii horta maanta abaala uu hayn lahay waxaan haysto ma laha ilmihii waxay haystaan ma laha maalin waa la cunaa maalinna ma la cunaayo hadda saanta hataa waa la soomi yahay yaa haddii mishaari la arko waa la iska karsanaa haddii kalena mishaari dili waayene marka wixii ilaahay saas kuu qadiraa macnaha la iskiga af alxamdulillah alshukrulah ilaahay naxariistiisaa jirtaa roobaa noo da'ay hanoo da'a ah ma diidanine dee saameyn bas nagu dhaafay waxaa jiraan dad aan tabar lahayn dad aan tabar lahayn oo de mataqaanaa aanaan waxba samaysan karin oon shilin aan haysanin dad oo mataqaanaa qaxood oo meeshaas ku jiro oo haweenka dushooda yaa iyo naa gacantee waxay ku soo dhaqdhaqday keligeed muxuu ahaa risaq ka dhigtay ayaan nahay wiilkeygii oo wallaahi horta roobkii xali saamo badan oo geystay dad badan oo wax u geystay anakaba dad oo markii kowdii qaxootinimid inta iskigi soo degay oo johor meel la dhaxaan kasoo qaxay ana waxaan kaamkaan deganahay toban iyo laba sano toban iyo laba sano buusha uu ahaa jiri mar dhowaa ilaahay lafafkoo wax lagu heli jiray iskiga helni aan saan iskiga toosini maana buusha oon deganaa jirni aan iska toosinay hadda xali roobkii bilaawday xali indhaheena ma isaarin biyaana soo galay meel walboo naga soo galay guri haddii xataa soo dhismo fiican dhisita oo xaafad ah oo u baahan yahay dayactir oo u baahan yahay inaad meelaha ka u cibtid oo u baahan yahay hadda musqusha iga dunsan biyo dhinacaan oo dhan wareegaan oo dhan ma ii dhisno biyaa iga soo galaa inta gadaashaan biyaa iga soo galaa ilmaha xali oo dhan waa soo jeedni marka sii la rabana ilaahaa laga helaa ilaahan dad wax sii karo walaalaheena soomaaliya meel walbay joogaan kii taagta daran inay iska soo caabiyaan waa iska jecleen maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka waxaa ka jiray kulayl saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada waxaana iminka xalay bilow noqday roobabkii guga oo qaybo badan oo ka mid a magaalada muqdisho iyo gobollada dalkaba ka da'ay waxayna saameyn ku yeesheen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda iyagoona dalbaday in ay helaan gargaar looga samata bixiyo daadadka ay wataan roobabka la filayo inay sii da'aan xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet